بسم الله، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والدكي إن دلي إي والدكي إي قصير دلي با إلهي إي أمد الصوماليات با الله أو نحريسته إلهي وحن كبرينا إن إلهي نحريستي جنة كورابيو إن الله كو معصومو جنو ينكيسا إن نغي تنولين إلهي روغد با نحريسته وان إذي سو دوين يددك الصوماليات. Marka hore guul iyo gobonimo waxaan leenahay geeshkayga guuleysta guul lagu reeyay guuleysta. Waxaan u mahadnaqaynaa geeshkeena inamada dhalinyarada ee ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan ee guusha lama filaanka ah ee aynaan 4 sannadood ama 5 iyo 3 sannadood arag saacadaha yar ku soo gabagabeeyay cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii dalkeenna iyo dadkeennaba. Sharafta maanta inoo soo hooyay geesiyaasha cadowgu ka geegay aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waa idin garab taagan nahay dhinaciinna iyo hortiinaanu soconnaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa guusha, annana aanu ku faraxnay idin ah sharafta, aadna way idin qadarinaa. Waan idin barbar soconnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Qayb baanu ka nahay guusha, idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo cid kastoo cadowga iska hortimaadaana. Alla waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uu sidaa uu maanta u jabiyo. Intaasi waa ciidamada. Waxaan maanta doonayaa inaan la hadlo mucaaradka, inaan midhna ka idhaahdo ma farmaajo iyo cadowga ishaya, mise qaranka iyo cadowga ishaya. Qodobka saddexaadna ciidanka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ishaya, mise mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ku loolamaya madaxtinimada dalka. Intaasu maan isdhaya soo gaagaabisin. Waxaan mucaaradka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhegaystaan amaba dhegaysteen sidaan filayo. Mucaaradka Kenya, ninka haysta xisbiga iyo ninka ku-xigeenkiisa, ninka la taliyaha koowaad ee madaxweyne Uhuru, qabana gabadha arrimaha dibadda oo ah ninka keliya ee baawarka labaad dalka leh Kenya, way dhegaysteen isaga oo leh haddii madaxweyne farmaajo, waa faragelinaynaa Soomaaliya doorashadeeda, haddii madaxweyne farmaajo ku guuleysto arrinteennu waa xun tahay, haddii aynu kaga guulaysannana xidhiidh wanaagsan iyo dad aynu fahmayno ayaa supporters ayaa inoo soo bixi doona. Waana faragelinaynaa. Mucaarad sidoo kale ayay yidhaahdeen qaarkood, waxay yidhaahdeen Jubbaland waxay ka tirsan tahay Kenya. Waxay dhahaan 1920 miyay dhahdeen, mise 19 ma garanayo, iyo 1919 waxay ka tirsanays bay dhahdeen Kenya. Ingiriiska xukumi jiray, ma laha annagaa lahayn, Ingiriis iyo Kenya maamulkeeda ku wada hayay bay leeyihin. Intaasoo dhan mucaarida waa maqlaysaan. Su-aasha isweydiintani marka ay sidaa leeyihiin mucaaradkooda iyo maxaafidkooda iyo gacanyarihii madaxweynaha ee arrimaha dibaddana qabay, markuu sidaa leeyahay, cidda uu la hadlayo ee ummadda Soomaaliyeed ku soo jeedinayo ee uu u tusayo in farmaajo oo keliya dalkan dan keliya yahay, keliya waddaniga keliya yahay, keliya ninka keliya iska celin kara ee guusha kala hari kara inuu isagu yahay,
iyaga umada Soomaaliyeed tusay iyagaana tusay iyaga noo sheegay 24 ka saacadood bacadowga iyagu ama mid Carabeed ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama Kajaarka ha noqdo ama Tigree ha noqdo iyaga noo sheegaya oo nagu celcelinaya in uu farmaajo uu yahay ka aanay u soo dhaafi karay Soomaaliya far kale bixi waayeen dadkiisa iyo dalkiisa dad kale iyagaana tusay isweydiinta waxa weeye ma farmaajo iyo waasaya iyo cadawga weeye waa maya mucaaradka waxaan oran lahaa cidda ummadda Soomaaliyeed idu tusaysa waa cadawga cidda ummadda Soomaaliyeed tusaysa inuu yahay farmaajo ka keliya dan kale ayna ku talagalayaan inay isdhaafiyaan cidna meesha keensadaan waa iyaga yidhi annaga maha waxaanu ka jeclaan lahayn idinkoo walaaladayada ah ummad Soomaaliyeed madaxnimo naga raba hore noo soo xukumay cidii aanay idinkula hadlin madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo ragga madaxda dalka ka soo noqday waxay xukumayeen aniga iyo 29 ama 20 milyan ee Soomaaliyeed ay xukumayeen ilaa hargeysa xukumayeen ilaa Boorame ilaa Saylac magaceeda ku hadlayeen calankooda ay ahaayeen calankooda ahaayeen dadka maxaa haytay ku matelaya magacooda ku matelaya Soomaalinimo ku matelaya qaranimada ku matelaya ayaa ahaydeen waxaanu jeclaan lahayd inaa u jawaabtaan cadawga idinka iyo farmaajo idinma kala jeclaa laakiin waxa idinku kala jeclaysteen idinku bal noo sheega waxa ugu jawaabi waydeen mucaaradka kuwa le jubbaland waxay ka tirsantahay Kenya waxaanu jeclaan lahayd inaad gasiiro intaa isugu timaadaan tustaan ummadda Soomaaliyeed inaad naga mid tihiin oo aydaan cid kale ka tirsanayn baanu jeclaan lahayn kursiga ninkii Alla u qoraa iman laakiin ummadda Soomaaliyeed tusa oo ku beeniya waxa ay Kenya iyo cadawga dhammaantoodba mid kasta uu yahay oo alliance ahi waxa ay noo sheegayaan ku beeniya shir bal ku qabta halka gasiira oo u jawaaba waa haddaad u tartamaysaan xukunka inaan xukuntaan Soomaalina xukuntaan haddii ay dhabtaho aad u tartamaysaan waanu jeclaan lahayn inaad beenisaan oo soo baxdaan oo u jawaabtaan mucaaradka iyo cadawga Kenya iyo everywhere Carab ha noqoto meel kasta ha noqoto farmaajo lama colaha waxay la col yihiin oo ay doonayaan cidda ay doonayaan inay qabsadaan oo dhulkooda iyo badooda qabsadaan waa idinka iyo annaga cidda interestka kale yihiin waa annaka waa dhulka waa farmaajo waanu jeclaan lahayn haddii ay dhab idinka tahay dalkan u soo tartamaysaan oo aad doonaysaan inaad u tartantaan oo wax ka noqotaan inaad waddada saxda ah aad martaan waa talo walaaltinimo Soomaaliyeed waxaanu leenahay haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay farmaajo waa madaxweynaha qaranka nin kastoo madaxweynaha sidii kuwii ka horreeyay maanta mucaaradka nin kastoo Soomaaliyeed oo madax ku noqday ummadda Soomaaliyeed buu madax u yahay cid wax ka doonayna waa ummadda Soomaaliyeed cid xukumayaana ma aha meel kale ma aha waa dalka Soomaaliyeed ayaa musharaxiin u tii uma tiidin Kenya uma tiidin Carab uma tiidin meel kale Norway uma tiidin cidda doonaysa xukunta waa ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedna cidda ay doonaysay diyaarka maanta u tahay waa cid cadawgeedu uu neceb yahay maaha cid cadawga iyagu uu jecel yahay laakiin waa cid cadawga qaran Soomaaliyeed uu neceb yahay mucaaradka iyagana intaasaan oran lahaa waxay dadku yidhaahdeen waxa isleynaya Axmed Madoobe iyo qaranka Soomaaliyeed baa isayoo isleynaya sheekadu ma taagna farmaajo iyo Axmed Madoobe oo cala
أحمد مدوي حسن الشيخ ولا علاها واحد أكتس كسمين شيخ شريف ولا علاها أن محيط ماشي اللي نادو قرو وإمام الكيدو شيخ شريف باكس عنواي دم جديد ميا اللي نادو أما قرو أما فرول spiritual leader كوية فرولة ماشي أي كس عنواي شيخ شريف إيا حسن الشيخ واحد هيد قرو إيا تشبالان يا وحبك ما ملك روان ما ملك قرو وفرول هو قامين يواكيكو قصبيبو ها إن قرو وني قرو وتو oo yiraahdaan xawar nabadgelyo ma aha caasimadda loo soo rogarowe ee shir kasta lagu qabanay garowe waa ahaayeen team farole up to derio matachoga oo u yahay la taliyaha kowaad waxaan arkaynaa ragii shalay sheekh shariif iyo xasan sheekh ay ka socon waayeen ka dhaqaaq waayeen iyagoo maanta saaxiib runa ah waxay ku saaxiibeen بحي كو صاحيبان ويسلو هدمين شلي مامل كو يكرد قاتشن وايين لبدا مدحوينين سومري لبدا مامل ما تواحي بربر تاقيين احمد مدوبي وحي ام بربر تاقيين سبب انو قم الشيقي قم الدا الشيقي وحي شرعي قرايين ننعانا اسكوش بو انتو فام لغي سيد دارولين تيسا سوك حيستي بار لبان كردكتاي كوي سلاش رحيينا حرحيري وحنا دالك كم استافوريي او كي لغي سوك حيستي فام لغي سيد اسكار تا يقار كي سيهايا قد دي كردكتاي دورا شو او دبتنا يقعان تو تاقيا ايا حلاليا ويدا نوا حلال احمد مدوبي وحنا فيليا ان اي كاد ليا معارتكو فرماتشو وحد دوني يا من اسكو عانا شوا يغو اركا يقود دي يغو اركا يكو مامل قبلات دي اني 20% كله يهين فار دولة دا حكومة دا فرماج هقامي يهي رئيس الوسارة حكومة دا رئيس الوسارة خروب لن وحالا لي احي كله يهين مجر تواصل دحو في سديد بيلي وابقول كي سغاش مامل قبلات دا لي شغاكو مالي حالا لي وحي حكومة كومة شغاكو مالي أدار وجهي ده ومدة سوماليات بقى إسكتش علاتي هذا ومدة سوماليات علاتين ديسدين وقربنا ما حد سمعنا مين السحر بدر سوق عندنا هذا وجهي ده إستجمع من قبل الحكومة ما حكومة يجا قان كله ده تو ده يترسكو ده قبل له ده نصوص صار يوم وكو وقوي حكومة ده حكومتها هي سياسيين تو وقوي عندك كجترته هي ده كغير وقوي وده يشوف ده انت اصلا وين تسلكر انا واحنا السويدينينا احمد مدوبه ما انت كهضليا الدور شق حريه حلاله رقيك وعانا الشبي اصحيح وحلاليين الدور شق حريه حلاله بكهضليا ما اتقانا انا اتقانا ما لي الدور شق حريه حلاله احمد مدوبه تو دوري واتو سمي تاسو يقانا حريه حلال اذا كتغي اي حلاليين تاسو ما اتقانا سيدا في ليا ده تاسينا معايا هاي kaatan kale ee umadu wada leedahay odayaasha dhaqanka iyo beeru ay xukumaan iyadana maxaa u taqaanaan ee gudiyada doorashada ee kala duwan leh mid loo kala mid sare iyo mid ah wixii problem ay yimaada xalinta khilaafaadka waa saddex gudi iyo kuwii odayaasha dhaqanka iyo beelahi waa lixda aqoola oo kala sareeya taa maxaa u taqaanaan waa su'aal aan idin weydiinayo mucaaradka waxa la yahay حديد ده قاله دهين نكن كمر هيدان كارو او دادكا جعلا دي استعلايسي دادكا دي دكنا كلا ترتمة جعال كدادكا تا ايه انا محان كلا تلنا يولا ليه انا معاردكا وان اسحان او سموين ايه مركاس ان وحن با نسو نقونا يون وان كقب حيا قروب دا وقوي يو عبد حاشه قامين ايو عبد حاشه قامين ايو iyo kuwa daba socda ee deegaamada uu qoygan ka imi ka soo jeeda waliba deegaankan anagu ka imi ka soo jeeda faraha badan leh aan estaba yaaya waxa leeyahay shan goor oo horan ku celiyay
شن قاره هرقو عليه واحد شرار رق انت هل كان قرن كالصوماليات ما ضحك هايان عدسي وقرطي هرقيسة قول له له وانو حرام بانو قلي دنبي يدنو بانو كقلي صومالي لان يقرن نمده دي وانو كتوبت كيني هن لسامحو ويتقين وحل الوال ليني سامحي قار كيني وقتقين نينك هرر كاه ماشا حيستا اي قويسك حكومة عاقلك قويسك كيني يقول تمينو سامحات كوي ديستان وسير ريها ان شاء الله كدعا كواسي ما انتن هرقي سيد تقان او لوغ سودي با فرين تا اي جبوتي او هذا سعدا وحنو ايغانا لين هايوان هل كان عاو وقشيغي دالك كونفور يو قوي لما يراه ده وحلا يباري يه قلبيد وقوي يه كونفور بالا يراه فرچهو ليه ان حداد وشقين إنسان عاقل كقويس كهرجيسة أو عاقل ك يا عدوجا يجبوتي أو إنه قرر إنه واحد كدون يسوي مدة صوماليات يا أي كد لي يسوي مدة صوماليات نكه هذا إنه قرر إنه أجنه هدي كواس إذا سو شقالي مر لبعض إذا كو قرر كيوم مدة صوماليات با أنا أركنين عيب يردك حما إيه شرف ترى أحد إن tiraadan waanu ka toobad keenay inaannu muqdisho ka shaqeyno qaranka Soomaalida u shaqeyno oo ceeb iyo dambi bay ahayd inaad ku soo noqotaan haddana muqdisho aad joogtaan qoodha iyo xaraday sharafta waqooyi aad sheeganaysaana meel baa kaga dhacdeen annagana meel baa naga dhacdeen umada Soomaali idinkana naftiinana meel baa iskaga dhacdeen ma garan karayo xaaladda ku sugan tihiin iyo ma garanayo xaaladda bilaadnimadiina dareenkiina dadnimada gaarsiisay garan karimaayo kuwaan waxa leeyahay dadkii reer waqooyi hadii ay u iman jirteen shaqatag hadii ay u iman jirteen waxoogay aw iman jirteen waxba anigu ma qariyo waxba ma deedo ma garanayo in wax la deedo dhaqanka burcaba tog dheer ma lihiin wax dadista wax kasaad u iman jirteen way cadahay inaydan qaranimo iyo midnimo u iman jirin maanta way dhamaatay is over sagal goor hore ay ku celiyo waxaan oran lahaa in hargeysa joogtaan ba malaa idin wanaagsan inta qaranku isu imanayo inaa iska shaqo tagtaan oo waxa la idinka calfay ummada Soomaaliyeed bal said to pini pini haka igid haka deena waxa maanta ka daydaan dadka reer Muqdisho ma ka koofar dadka reer Muqdisho ayaa waxa u tustaan in la jirtaan because mucaarad kooda la jirtaan no ana kuwan mucaarad kan idin kala xajala badan حس الشيخ بها شلي كاو حدوكتين كلا حيدين إذين ما كلا سكايا قرن كسوماليا نكا قبطا إذين ما كلا سكايو شيخ شريف بها حدوكتين كلا حيدين شلي ما توسكو سوي ريسان they know it stupid ما هو stupid دات كرين مغدشا وحا نوتستان أنك وقرن كسوماليا لا سعنا رئيس الوزراء دولة حكومة الصومالية أيام لنا حلال يقولوا كلا وريجو حلال شخص لما سعنا نجو وحاول تستان إن أنا يجا كسور شيء ده كمان سور شيء إنه وأنا صح إن يجا لكن إيدينكو وحنا دلها يا هاي ما هذا كان stupid ماها ده كان ماها stupid اسمها أنا أقل هو السنة دو ترى يا كواد سكدي بسنة يا بورتشانس كبر حين السنة أدليد هند دبي ما نقول مقدشة شوكتين وحال هيدا ودم بينا مقدشة كشقينا وقرن كوش قين وكو شلا الحيدين هرجيس كل هيدين نجس سامح دبي ما نقول دم بيجات شيء سامحها دولة الله ما يدشقين حاسة الشيخ بلا شقين السن كوا ليه الدم بيبي نقول هيد يوح نواحد عقبه أي نواحد عسى الشيخ ما كان زمان ترى ما بربا فرداه سكوب بربا صوره سام I believe حس الشيخ أنا قد يجي كي كل سويا الشيخ شريفين يجي كي كل سويا why because كنت أشيك يا مي هي منافق لا بقى فلم مي هي هرجي سك سو عايا هدو عاو سو نقد الشيخ شريف أما مدل مدي وسو نقد كوا سكوب بربا صوره سام I believe وين أجا هاي haddii waxba idiin dhiibi waxa kula socota waa jaga noo dhiib Soomaalinimo iyo qaranimo iyo wax kale iyo umadnimo iyo mucaaradnimo kula ma socotaan waxa kula socotaan
farmaajo uu noo dhiibi waayey ee ma noo dhiibaysaa jago iyagoo shalay waxaad ogtahay ah samayseen miyayda ka yeelayaan maya maya waxaad ku oolan lahaa sawirkaasi wuu gubtay 15 goor bay idinka gubtay ummadda reer waqooyi maanta diyaar uma aha qadhaabsaday halkan yimaada ama shaharka yar ee ummadda soomaalida askarta lagu masruufayo soo doonta maanta uma baahna mana idiin suurtoobayso mana suurtagelayso mana dhacayso aad baan idiin salaamaya ummadda soomaaliyeeday aad iyo aad baan idiin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.